بسم الله والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وقهرين إلهي بمهد الله سبحانه وتعالى مضاشاً سوكاً كانين نقول نبضي عافي ما طبنا مرك الله بعد وحان سلام قهرة سينيا مدنة مدحويني مصبيح عبدي مدحوينة قرنك مرك الله بعد نقول سير هذا قرنك وسير كبيها إياه ولا قود إياه وسير ك عمل قشقة قدومية حسبك إياه إسلام مرك أنا وسير كحينك وسير دهريما قده مرك الله بعد لما أنتين تلقى فريدة مدنة مدحويني وميره دي تلقى dowlad deegaanka dalka labadaba doorasho ay ku yimaadaan madaxtooyada iyo dowlad deegaanku iyagoo labaduba fulina waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad maxaa dalka doorka aabuhu ugu jira qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirta qaranka doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxa ugu jirta dowladda hoose ama dowlad deegaanka sida awadeed labadaas hadaan iskaabin oo wada shaqeynin oo amaanay awooda sida wanaagsan isu siinin waxa sida qoysku u burburayaa dawladduna adeegyadeedu habsamaya dawladnimada guud ahaan laamaheeda kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaan habdhiska dheefshiidku kaliye ma shaqeyn karo habdhiska neefsashaduna kaliye ma shaqeyn karo ka qasisaanka ruuxa kaliye ma shaqeyn karo marka weynay wada dhaqaaqaan anagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta iftiin cusub baan filayaa inuu dalka u soo baxay in wax la qabto in la doonayo halkan inaga ale dalkana inaga ale ilaahay wuxuu halkan nooga beero inoo dhaliyo in dalkan iyo dadkan wax u qabano inaan iska noolaano oo kaliya uuno deedana qof walba awoodiisa la fadhiisto ma anagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaalaysay inaan anagu soo jira aanu nimaadna halkan oo mustaqbalku fiicnaado ayaan anaguna u soo qaanay si 30 sano kadib in ma hayagu ugu helo adeegii fiicnaa kaasina wuxuu ku filayaa wada shaqeynta laamaha dawladda dhexe inaannu si fiican ula shaqeyno wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhex galiyeen kuwaana inaannu si wacan u shaqeyno waxa laga cabtaa madaxweyne markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan in wada shaqeyntu badan ka yar tahay taa waxaanu doonayna inaan xoojino in hal mar la wada wareego cid walba waxay khuseysa lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato haw shaqana kuna u fiicnaato annaguna aanaan kali toocsi waxba aanaan ku samaynin idina nagama maarantaan annadi kama maarano isku halbayna sida maayarka laas aan sheegay baan ku taageersanahay waxa ay dowladda hoose qabataa wax fulintu ay qabatay mar labaad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaaga nala qaadatay madaxweyne qaranka tahay siyaasadda guud ee dalka ku shaqeynaya waa horumar qorshaha guud ee qaranku leeyahay higsiga dalka aanu ku shaqeynaynaa wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan waxaan kaloo ka codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose hooseeya xirfadooda la taageeri karo shaqaalahooda kor loo qaadi karo intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa si wanaagsan bay hawluhu u socdaan niyadda wanaagsan baa jirta bushaareysa baan ku leenahay xaggayga mudane madaxweyne wixii waajibkii qaranka naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xuja haddaad mar labaad kugu mahadcelinayaa maayaradan aad mar labaad ugu mahadcelinayaa ballankaa waynu qaadnay waxaynu ognahay waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin kaas aynu aakhirana la tegaynaa ifkana la joogaynaa kaas aa inaga hadhaya ballankaa inaynu qaadnay innaguna ayn ka soo baxna aad baa umahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group